وأنا أقول سياسة بسيطة ما توصل عطانا هل كان رقبة جارسية ومط ومطو إنا إيمان تسيدر وفكرته دد با جارسية دانا قارة لك قردان أبوح الدولية وحان قدر لأفصانين ونقرة كورقة قبل الله قلبات كانت يسكول آدة دايرتا يانتا بري آدة وحيسو دو معها وإن أدل حساب تنتا وحد فوت قرينة سيدتك وفوت قرينة سيدتك ما هذه قبانة سا أقول كيبا ساقاش للكينة وحد أولان كرتا هادين نبي آدان إلا هاي سوال نولا أيو سيدو كغة تقيب يدين qoriga lagu bedeli kara oo qali loo guuri kara marka la helo deganaasho ereyga nabad waa erey kamida deganaasha hadii aan ka aan waxaan cunay haysan waxaan intu saydii rag aqoonyar ugu jira ma jeelo wax garanay hadaan imi ku waxaan cunay aanan haysan laakiin magaaladu nabad tahay aniga nabad ima sooma waxaan isku dayayaa inaan waxado waxaan isku dayayaa inaan cid boobo sooma marka ereyga nabad innaga afkeenu ila waafan qornay inuu heer baadi ku hal jiray waxa weyn stability weyn la helay stability marka macnabadan bay sameeyaan waa in marka hore sidii ganaasho la helaa laba koow weyn tii ganaasho la helaa hadii la doonayo in qoriga qali lagu bedelo laba in la helo dawlad wanaagsan markan erayga dawlad wanaagsan leeyahay isbedelada adduunka laba meelood ba ka yimaadaan tirag dhan yar ba tiray waxana weelaya in dawlad wanaagsan la helo oo dawladdu dadka wanaajiso dabadna dadka ilbixiso horumar sameeyso dowlad wanaagsan inuu helo oo marka fidisa dowladnimada iyo umadnimada oo qodobka labaad aanan gusleeyahay malaa'u keenin kara in qoriga lagu bedelo qaliil qodobka saddexaad waxa weeye in waxbarasho la sameeyo waxbarasho la sameeyo oo meel walba laga furo dugsiyada hoose dhexe sare in laga sameeyo waxay dowladda kuwait malaa'u weydiisay qaar Soomaalido ka shaqeeya kuwait fan war dadkan Soomaaliyeed ee muslimka is wada dhalay ilmaabtiga habroodaagay maxay isku dilayaan jawaabeen aqoon darro jaahilnimo erayga saan u maleeyaa aqoon darro isku dilayaan waana erayga daa loo badin karo marka la soo ururiyo in la faafiyo aqoontii waxbarashada saddex afar waxaan sameyn lahaa oo oran lahaa la sameeyo in dhaqaale la abuuro dhaqaale in la abuuro dhaqaale la helo dhaqaale wax lagu bartaa qofku hadaanu dhaqaale haysan waxbarashadu way aragtay dowlad kasto ku taageerta in dhaqaale la abuuro nambarka sanad waxaan ka dhigtay in wacyigelin la sameeyo oo information dadka la geliyo waxaad u baahantay waxbarasho waxaad u baahantay waxay waxa halka mar waxaad u baahantay wacyigelin in la sameeyo qodobka lixaad ee aan ku soo gabagabeynayo waxa weeye waa ilbaxnimada ilbaxnimadu inagu erayga civilization ama ilbaxnimada xadara la yiraahdo qalad bin kaamisan waxa ilbaxnima waxa adigu aad taqaanay wanaagsan inaad dadka barto ma hayna tam xaqaaq waxay sameynaysaa marka inuu umad isbedesho ma jiro umad isbedesho sidii uu joogtay isbedesha dad baa wax bedela isku mid baynuna isku dad baynuna isku ehel baynuna dhamaantay way iswada dhalay way naabti way habroodaag way maadir waxa seen wadana marka waxa wanaagsan inaynu u fikirno umadnimo inuu madnimo loo fikiro waan ogahay siyaasadu si ma taa socotaana halka rag baa gaarsiiyo umad ummadu inay maanta sidii u fikirto dad baa gaarsiiyay dana gaar leh in leey kana waa reer hebel kana waa reer hebel in ummadan oo inaga inaga mid ah soo reer la saarad inaga mid ah reer la saarad Soomaaliya bay kamid yihiin war dad reer uu qoyi la yiraahdo Soomaaliya marka la yiraahdo inaga isku afa inaga ehela waxa la leeyahay waa huwan Sooma oo dhamaantood baa wada cadowba inta aan bariis kaba helin cadowga iyo shayabaan garanay ma badan Sooma marka waxaan u baahanahay in ilbaxnimada la faafiyo oo kulliba aniga iyo kulli anigu iska gabowna waan aragtaane idinku aamirarka yaraa heshaan asii fidisaan waxyaabo badan ayuu xalku ka imanay anigu dhowr qodob baan insha Allahu ta'ala tilmaamaya mushaakilka isaga sheekeynay walibana gobolada bari waxa loo sii sheegaya culadaha ku badan waxa ku badan jahliga ku badan gobolada galbeedka inta iskuul aada daayarta iyo inta bari aada waxay isu dhow maaha dadku waa hubaysan yahay waxyaabo badan oo mushkilada
ayaa waxa weeyeen haysta hayaaba la yaab kale waliba mar iyo laba iyo saddexba ka badan isoo maray intaan deegaanada soconayay dhinaca dhinac walba aan u baxay waqooyi bari hawd magaaladii manaysa waxa lagu oranayaa iskuul hoose dhaxay leedahay dugsigii dhexe ayaa naga xiray oo maxay ka xiray macallinkii xisaabta iyo macallinkii sayniska oo hay-adii lacagtooda bixinaysay hay-addii baa lacagtii naga goosatay dabada labadii macallinna waa naga tageen iskuulkiina waa xidhay waxaa laga yaabaa dadka tuulada jooga qurbaha ugu maqan ama burciya hargeysa ka ganacsanaya inay ku filan lahaayeen oo mashaakilkayna haysta wey anigu waxaan ku soo koobayaa mashaakilka horta saddex qaaf si gaara bay noo haystaan saddex qaaf oo mid uu yahay qabyaaladda midina uu yahay qaadka midina uu yahay qoriga uu yahay intaana waxa uu asala oo ka sii horeysa jahli dadku ay waxa weeye dantooda iyo diintooda iyo aakhiradooda iyo wixii ay nolol fiican oo sharaf leh adduunka ay ugu noolaan lahaayeen jahli inay kaga sugan yihiin jaahilnimadaasaa keentay in qabyaaladii qalbigooda degto qaad iyo balwad la yeesho intaasi markay isu tagtana qoriga la qaato oo heegan la yahay haddii wax yari dhacaan markiiba la yskula boodayo maxaynu kaga baxayna faahfaahinta hoos ugu dhaadhici maayo xalku muxuu yahay horta kow waxa ka ah mushkiladii inay jirto inaynu aaminno waayo inaad ogaato mushkiladii inay jirto xanuunka inaad fahanto ku qanacda inuu ku hayo dawo inuu u baahan yahay dee dawaday barhka tahay laakiin haddaad xanuunsanayso oo aada stiilayso aada leedahay waa caafimaad qaba iyo xalku waa wanaagsan yihin weligeed waxba hagaagi maayaan waxaan sidaa u leeyahay waxaad moodaa sidaynu u noollahay iyo sidaynu u dhaqmayno xaalkeenna inay inaga muuqato wax mushkilada inaanay jirin oo taa dareenkeeda dadka ay aada ugu yartahay taas waa qodob qodobka labaad ee caalamku ku kala tegay ee dadka meel gaadhay ay ku gaadheenna waxa ay tahay dadku waxay leeyihiin cizatu nafs dadna waxay leeyihiin danaa'atu nafs dad han bay leeyihiin ficil baa ku jira ficilkoodii waxaa laga geliya meel wanaagsan wuxuu la dhiilgaraynayaa dowladaha loo tahriibayo ee lagu yaacayo waa dadii la mida laamiyada quruxda badan ay samaysteen ee la ysku soo sawirayo aniguba qof la mid aan ahay miyaanan awoodin inaan samaysto singabor biyaha waxaa looga soo qaadaa indonesiya ay cabayso wax kale iska daay ficil baa galay inay noloshooda badelaan bay dooneen noloshooda inay hagaajiyaan bay dooneen ficilkaasaa wuxuu gaadhsiiyey meelo badan inay gaadhaan innaga ficilkaasi wuxuu inaga galay meel xun kayna ugu dhow inaynu iska eegno oo waxa weeye ficiltan hoose oo aakhira seega oo gudaheenna ah oo meel aada u hoosaysa ah oo welibana hoos u sii dhaadhacaysa mar habraha waaweyn bay maraysaa mar jilibo hoosay maraysaa mar intii isku raaska ahayd ee magtawada bixinaysay baa waxa weeye isku jeesanaya mar inaadeertii bay soo gaadhaysaa waxaa kada ficil aada u weyn baynu leenahay laakiin waxaynu u jihayna meelaan wanaagsanayn si nabad loo helo iyo si qorigaba qalin loogu bedelo waxa kow ka baan odhan lahaa ayaan waxba afka laga dhowrine kow nambarka koowaad oo ah siyaasadda haddii dalkeenna ay jirto ama waxaan la yidhaahdo hoggaanka siyaasadda hoggaanka siyaasaddu wuxuu kow ka yahay horumarka iyo wanaagga dalka inuu u horseedo ummadda iyo inuu ummaddaba deedumiyo labadaba isagaa sabab u ah innaga maanta dalkeen iyo gobollada bari ee aynu maanta caawa halkan u fadhino de sidii loo wax looga qaban lahaa horumarkoodii wanaagooda
أنا أقول لك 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 تعيل فوين كذا عضي تجنيد مدة سدد السنة كله تبى حوي مالك تدوي ذي مكا أضيع شو مكا بلو لو بلو تقول دولو بيفدي وحلي جوري لو بطل دين عبا إيش أكو تقال ما إياه لو بعقل بالي سوبري مكا بلو حكا بلا وكنا لو بري قلنا كله كنا قلنا كله لو بري تبى حوي هلكا قلن دين بس ودواني قلن حوي وهاي هو كان كي يكيس سياسة يكيد لقى قوامك كده كي أقوله ديبان إقادو ديبان تمت من قبل إسوم حي ترى إن مشي ما يمان إسوم وين أكمل يمان يدي هو مرنا ما يمان يدي إنه سكو أقوم ويدار أقوم ويدار سكو سمعين إنه أما دود علمية أنا موضوع عن كهلا يا دون يو إن كهلا لين عقرال كانوا عن كهلا يا لين عادي ولا أنا وان كهلا يا لكن حد دون يا إن كهر مريو دباتني مك قبل ذا باريس سامي سي أما وحيابها نبي كتاعن محاكي أنا إني السويدينو أو نحن محا أصابه محاكي أنا حاجة دبوا ذاك وحيان مركو ذي هرة إن لو مركو ندك إن مدة سومال لنا إنه هاي إيه إنه كسر قاني لوك سومال يلو لمشي يعني كسر قاني مركي هرة ما أي ناس تماني مركو ودة كأن السويدينية وحينيني وحلا يهذو بندق تاريخه وأين كابت بعد نور لبعض تدي إن ده مرتي لحدن كنا ده مرتي أو أين ودن كنا كوه جامنه ما إن سمين ما إن قرار وما إن سمين تسوح كم تي إن لبعضه بدن أين وصلنا نقطان أو تقال الله صابت هاي وحين كفى إذا سن دروس تي يخلت كي أين محمد زياد بره لصوغ الله يل لبعض هذا كتني إن أين ودن كنا أين كايل علنه تقول لكم ما إن سمين إن أنا وحياه هاي markii siilaaya ka tagay in lagu shaqeeyo si wixii uu ka tagay iyo nidaamkii uu ka tagay heshiiskii uu ka tagay wixii uu nidaam sameeyay in la raacado yahay oo hadii wax ku jiraan guddi farsamo loo saaro dad khubara loo saaro oo leeyahay maxaa ka sii ah oo wax la isweydiyo ma ahayn in loo dafiro oo runta iyo xaqiiqda maanteena waajahday ee dhibaatooyinkeena waajahay salka halkaas ay ku haysa taadanta ka buuxo dib u dhaca ee magaalooyinkan saameeyay waxa weeye dadkan jooga markay food ka bixinayaan ama marka ay doonayaan in ay dowlad kale la doorto ma samaystaan wax la yahdo maxaad goboleed u qabaneysaa maxaad noo qabaneysaa maxaad iskuul noo dhisaysaa food ka iska bixiyaan waayo adduunka oo dhan wala la xisaabtama baahan in ka dadu fiirsato magaalada buur amal ee maktabad wax lagu akhristo magaalada burco male maktabad wax lagu akhristo waxa kamid tahay dhibaatooyinka qoraalka iyo hor istaagay in aanay magaaladu meel wax lagu akhristo yeelanin in aad iska fowteyso oo aad iska bixiso adiga oo magaaladaad bilaash ee wax barasho tahay oo bilaatay ee meel wax lagu akhristo aan ilaahin adiga ay ku soo gaaraysa adiga ayaa ku hor imaanaysa وين هذا الحساب تنتا واحد فود قرينا سعيد تذكى فود وقرينا سينستا ما هذه قوانين سا قبل كي جم حاضر قوانين سا قبل كي هبلم حاضر قوانين سا سكولا جم حاضر وقى قوانين سا وين هذا يلاتها واحد يهذا قرار أحكى لقرطان أو هذا شيء كتو لكن هذا تذكى فود يسوس الدوق ده كورتو ده اللي بعته بده بقى كسر قارس بقولي تد يو قال دي صحيح قالوا عيتها صنان قيامة توجديو قمات مذكر ربطان dad iyo qaraniye qabiil qoomiyad calan ku qotomo asxaab lagu qaybsamay qabyaalad mid ka rabtaan qoys qoys iyo keemidnimo quluubta ka raacsano isquur siya keesinaan qormadan u yagleelateen qabiyiye keebad dhamays dalkaaga u quurilay qoriyiye keebay nu qalin uudkeena ku raadsanaa qowl been iyo ka xaqiiq agteena ku qiimo weyn qoys iyo keebad rajada inagu aan qaabilaa قوس يا كمان رجلا إنكوا عن قبل الله تجاو قضا بدن لمن متكي عينو قاضن لين هتو يهاي كاك يهان قلدان وحدولا يا وحان قدر لفسنين نقرن كورجا
dilaagan qisaasta mudan dilaagan qisaasta mudan dabkuna ku qaboobila halka aad soo qaban lahayd xigaal idinka u qarsho bulshada adiga qariban dad iyo qarihi dhaaba inta qaban qaabisan hadhow taa qoomamoon bulshay qarad lahan wax wada qabso aan wada ognahay hadaan qaakeen la socon barkeen la qadaabanayn qabiil la sheegan in miyo qasabuula hadaan qoomiyadnay dhaba waxaan ka qaban karaa markay qowlkeena iyo quluubteenu ay mite qaraar inagoo ka siman qof xumi cidna aanu noqon qodobka iriyo dhigaye galbeed waa ka qabow galbeed waa ka qabow qodalkii iyo beerihii iyo buug iyo qalin bay sitaan quudkooda ay la soo baxaan qudaar bay beerayaan qaabkii noloshay fahmeen rajay qaban qaabiyaan rajay qaban qaabiyoono future qorsheynayaan barina waa ka qariban qacda iyo waa bafta qamta iyo waa rasaas qaha iyo waa hayaan qayliya waa muusanow qaac iyo ololbaa ka baxa qof maydoo la soo sidiyo qiiriya waynoo baroor qamiyajigii odayadiyo barbaartii qalinka iyo intay qaataan tacliin filkood wax lu qaybsan layd rasaas baa qaadato qubuuraha inay hurdaan haddaanay reer bariga nahay maxaynu u baahan nahay waxaynu u baahan nahay wixii naga baaqsado bartaan noloo soo dhiga haddaan sii yara ballaadsho waxaynu u baahan nahay hargeysi waxay heshaba barkeeda inaan helaa waxaanu u baahan nahay binayn nabad lagu baxsado waxaynu u baahan nahay baxnaaniyo waa bogsiin inaan kaalintaa bannaan bir adagna lagaga xidha barbaarka qoriga sida inaynu badbaadinna inuu wax bartaan rabaa isbeddel dhaba baan rabaa siyaasiga baalidka ah siyaasiga barooga ah siyaasiga tiisa bida haddana naga soo dhex baxa bilaalana noo cadayn inaan beddelaan rabna sanadku cigaal fuulay sabanka wax ka horreeyey qaran muu samaysnayne hashu seero ma lahayne subad caani kuma oolle waa tay sunaysnayde seeduu go'naayeene iyadoo saqlaynaysa aan saayan awrkeeda markii aan cigaal saaray waa tuusalka u dhigay sidigtii inoo curatay daahir iyo siiraanyo iyadoo saddexayaysa subaga iyo caanaaba sabullada ka leefayso waa tii lagugu simaye adiguna sidaad yeeshay maanteeq miyaad sababtay